marka hadda waxaan ku fikirnay haday dawladdu noo diido meel kale oo waxayna ku warno de bawriyashan maalinta wax hadalaysa $10 marka bilka caruurta siisay waxa kugu ma filaba marka dhaweeyo gashay mobilku waa $10 oo kaliya ta chaniska halumin chaniska chaniska halumin chaniska la imaatinka iyo soomin guurida fikrad ganacsi oo cusub waxay sababtaa hirgalka ganacsi waara axmed caseer waa halabuura ganacsi waxaanu magaalada hargeysa ka hirgeliyay ganacsi ajiiba kaasi oo ka bilaabay inuu alaabta la wareego balse hadda isu bedelay ganacsi ka duwan dhamaanba ganacsiyada kale magaalada taqada waxaan ka shaqeynay ilaa 5 sano imika fadhigan waa macdarkeygii baan furay ee alaabteeda lagu xarashayo berigii hore shaqada waxa ka bilaabay lug baan ka bilaabay waxaan ka bilaabay waxaan geenay magaalada Hargeysa Soomaaliland oo dhameystiran oo Hargeysa dhameystiran caasimadda caasimadda Hargeysa meel dhameystiran baan geenay mar waxaan geenay xisbiga mar waxaan geenay jigjiga yar mar waxaan geenay 400 kotoka mar waxaan geenay airportka mar waxaan geenay ka mar yaani Hargeysa dhameystiran lug baan ku dhameeyay marka lug ku dhameeyay yaan haddana ku fikiray marka dadka macmiilkayga waxay iga iibsanay inta badan waxay leeyahay waa kuwayna dadkii macmiilkay waxay iga iibsanay aan u geynayo waxa la yeeshay qoo noomaadi man shalayna noomaadi ma walay dayday marka dayda iskayga yaan fikiray yaan idii anigu hadda macdar aan alaabteeda ku xarasho weyn yeesho waa waxaan halka baawurkayga ka dhigtay dukaan marka baawurkan aad iyo aad waa shaqo horumarin wadanka waa oo shacab kastaba ugu dayda horumar if iyo ifkiisi aqrib u wagaagsan waa qurbajooga kasoo googoostay wadankii uu barisamaadkii u dhoofay waxaanu magaalada Hargeysa ka hirgeliyay ganacsigan cusub isagoo gaadhigan uu cudbahiyaha ku xirayna uu isticmaalay store ahaan u dhigto qalabka iyo moobiladani uu ku iibinayo qiimaha kaliya tee isku midka dawladda dadkan oo dhan shaqo uma hayso kuwa kale jaamacadda kuwa soo dhameeyay oo degree ga qaatay oo qaatay maxalle PhD ga qaatay master ka qaatay kuwaas oo dhan dawladdu de meel ay shaqo wala si sama haysto anu waxaan la hadlaa dhalinyarada master ka qaatay iyo dhalinyarada PhD ga qaatay iyo dhalinyarada form 4 dhameysay iyo dhalinyarada iskuulka class 8 ka tagta qof kastaba muu lahayn awood inuu iskuulka dhameeyo bal qof kastaba haddaad dawladdu shaqo ka weyday bal qof kastaba bicastariga jijaabi haddaad businesska jijaabisid businessku waxay leedahay nebiga u duceeyay calayhi salaatu wasalaam qof kastaba ganacsi wata ducadigu nebigu wata calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas haddaan saxiixay marka waxaan la talin lahaa dhalinyarada horta shaqada laga xishoonay waa ceeb nima oo shaqaysan bunba shaaca cabinber odayaasha berigii hore ku maamahay soomaalidii hore odayaashii hore waxay idhaahayeen nima oo shaqaysan shaamacbu marka dhalinyarada waxaan ku oran lahaa cumaamad la wareeg kaba la wareeg bugyaasha qur-aanka iyo moobilayaasha qof kastaba un waxa ha qabsado oo qof kastaba waddanka waxa ku soo kordhiyo inaad qurba jooga noqotid oo marka dalkaaga dib ugu soo laabatid aad la timaado fikrad ganacsi oo cusub waxay ku tusaysaa qiimaha uu leeyahay dhulkaaga hooyo abdow baahi laaw salaam baa had weyno kaaga timid badweynayo xeebihii banaad waa bariidadayda qurbaha anigu iminka alxamdulilah waddankayga hooyaa ku qanacsanay waan iskaga imimana tegayo haddana ha dabadda iyo meelahaas waa maba raboba waan kasoo duubduubtay anigu dalkaa hooyaan ku imaansaday halkaygaasaan ku shaqaystaa halkaasay caruurteedii iyo gabadheedii iyo reerkaygii halkaasii joogaan ilaahay de hadduu maalin kalena ii qorina dadkaygii soo salaamana de waan tegi doonaa laakiin hadda meel aan u baxay oo halkan hayn ma jirto sababta ugu weyn ee axmed ku kaliftay inuu gaadhigiisana istoor ahaan u isticmaalo ayaa ah inay adag tahay inaad hesho boos ganacsi marka la joogo suuqa Hargeysa horta guryaashii magaalada ku yaalay ee la kareysan lahaa yaa magaalada olin haddana qaalina ha noqotee heli maysidba berigii horeba waxaa la heli jiray faraanadina dawladdida waa taas dawladdi waa dadkii bedaa damaayarkuu ka soo raray dadkii marka hadda waxaan ku fikirnay hadday dawladdu noo diida meel kale oon waxayna ku warno de bawriyashan maalinta wax hadalaysa $10 markaad bilka caruurta siisiya waxa kuguma filaba marka dhaweeyo gashay daanu waan soo fikiro waxaan dukaan kaygii baan ka dhigtay dukaan de marka imika alxamdulilah markaan ganacsiga ka dhigay de naftaydii iyo biilkeygii iyo caruurteedii iyo waxaygoo dhan waan ka helaa de imika waxaan halkaa uga dhigay sidaa dee lacagtii gurigiina la heli maayo dee haddaad heshidna de waa meel aanay dadku kugu waranayn oo miya laakiin imika baawurkaygaas waxaan ka dhigtay dukaan waana baawurkaygii habeenkiina waan ku hoydaa subaxina waan ku soo kalaa waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a Hargeysa.